قيبها كل دوينة برشدة كورة غير مجالة بربرا يا ساكا يسوكو صوبة حي كورو غادي دا يوينين تا مالن تا غران كوبي سدن غوري دي كسو ريك تكوني يساقال بقول كوبي يساقاشن كي مركي سومالي لاني حرية دي دالسو نغوتي برشدة يا ساكا كوا بريستي حسكا مالن تاني اسلام مركاسنا يسوكو صوبة حي دريقي دي چيدت كوا ويني مجالة سي ايو حسان هيدها كل دوين الدولة دا يسودو كلا قيبها kala duwan ee ururada bulshada sida ururada khudaarta ururada gaadiidka ururada ganacsatada iyo sidoo kale qaybaha iyaguna la halmaala ee ka shaqeeya magaalada Barbara ayaa saakaasi way uga dhex muuqanaya xuska maalintan waxa iyaguna qaybta ugu muhiimsan ka qaadanaya ciidamada kala duwan ee qaranka oo maray dariiqada jidadka waaweyn ee magaalada Barbara isla markaasina dhulootus soo bandhigay waxa munaasabadani ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda ee Soomaaliland wasiir ku xigeenka amniga wasaaradda arrimaha gudaha iyo sidoo kale masuuliyiinta kala duwan ee heer gobol iyo heer degmo iyo madaxda hay'adaha kala duwan ee laamaha dawladda iyo hay'adaha caalamiga ah ee ka shaqeeya magaalada Barbara dadkan ayaa waxay socdaal iyo gaadis ay ku mareen dariiqada kala duwan ee magaalada waxana ay gabagabadii isugu yimaadeen fagaare lagu talagalay in lagala hadlo maalintan qaran ogoran waxa halkaas ka hadlay gudoomiyaha guddada qabanqaabada munaasabada 18 ka meeyay gobolka saaxil maxamuud axmed sandheere maalinta ayno halkan u taaganahay in isugu nimid mid aynu isaga sheekeynayno maaha waa mid aynu koob iyo sadan sano aynu maalin walba maanta kale xusaynay sidaa daraadeed maalin walba is xasuusin iyo adkayn iyo inaynu guntinta sii gejino ayuu bay naga tahay wax cusub isu sheegi mayno waxaan halkan aad iyo aad uga hambalyeynayaa bulshooyinka gobolka saaxil calaamada maanta waa maalin qaran waa maalin aad iyo aad u weyn maalintii aan meeshan aan xasaastu ka dhacaysay iyo maanta dadka u dhaxaysa ayaa ii muuqataan waxaa laga yaabaa inuu inaan joogin maalinta laakiin maalintaas aan garanayaa anuu sidahay haddii nabadgelyo la waayo horumar baa la waayayaa qurba maanta aynu leenahay yeelan mayno dhalinyarada faraha badan ee hor kacday ee qaarna wax baranaya qaarna ay wax barteen xukiyaha fulinta dowladda hoose suhayb maxamed cali iyo duqa magaalada barbara cabdishakuur maxamuud xasan ayaa iyaguna halkaasi bulshada uga mahadnaqay isu soo baxan iyo wacdarahan ay muujiyeen waa maalintii in qarannimada la muujinayay waa maalintii aynu gacmaha isqabsanaynay waa maalintii aynu huryan diirkeed ahayn ilaahay haynoo taam yeelo wixii naga dhimanaa ilaahay subxaanahu watacaala haynoo soo kordhiyo waxaynoo taagan waynu harsannaa oo waxaasoo ciidanu ku gadaaman yihiin calankaa tawxiidku ku hadlayaa in laa ilaaha illa muxamed rasuulullah oo sababa qaaniyo weli waas loo dhigay waxaasoo waxaan leeyahay waxa weeyaan ilaahay subxaanahu watacaala dhexdii isaga harsanadaa waa taaganahay koor kale baan waxaan leeyahay marka lagu wadaqaaday waynu horumaray maryaha hay'adda dekedaha Soomaaliland Siciid Xasan Cabdullaahi iyo gudoomiyaha gobolka Saaxil Dr. Axmed Maxamed Haashi oo iyaguna halkaas ka hadlay ayaa ka warramay maalintan iyo qiimaha ay leedahay tan waxay ka dhigantay baaq aad u weyn oo loo jeedinayo dhammaan caalamka inay Soomaaliland go'aansteeda ay ku dhagan tahay sanadba sanad ka sii dambeeyana ay sii taaba qaadayso haddii aynu Soomaaliland nahay waxaynu nahay waxaanu nahay dal madax bannaan oo go'aan gaadhay oo khayraadkiisa haysta kii berriga iyo kii badda iyo macdanihiisii waxaan oran lahaa war anaguna waxaan iibinaynaa intaasaanu haysanaa iyo waxyaal fara badan oo kale wax ma kala iibsanaa wasiir ku-xigeenka amniga wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliland
عبد الله حسين او محمد يسود وكلا وزير كهرمانيه ماليه دكتور سعد علي الشريه ويغنى بشدة قبل كساحل كلا قيب غلي ايا كور رمي مالنتا نيقيمها ايو قفر ديدو سومالي لان دلقا قولي لا قولي كيو سوان قبي يكي كروا ايها ايتهي مالين قرن وان مالين تا قرن لبدا سومالي لان ان رنتي وحوا قولي بيهيت سلاس ادوم بان ان شاء الله كسر عليسا أنت هاي دورشوي كأساس على أيو في لينو يو ويكن دبي يو تدوينا هذا سهل ليو ومتى جمهورية الصومال نو حلو شهرين يا إن أيو هرمر وين كسلين أي حاجة لما هذا بدا وحنفس يا في مهورين نفتر يدين جودة حرمة الصومال لان أنت عن أنا نرجع لما تلاش عنه وحنا عارف نبلين وحن هذه المهنة كسور جانين وهالمركة بلعنين هو جانين وروها نبات ديدنانشو من نمو سكاشي سبتنازم لكن وحن ولي المهنين بدون بينوها دين تاني كان هو جانين دون إن شاء الله لنا نفرين جدرت يدن إنه قوي لنا نبات دينا يمدينا دينا يسكاش بينا dabaaldeg munaasabad dow 18 May oo maanta si weyn la isugu soo baxay ayaa sidoo kale waxa laga dhigay dhinaca badda oo ay masuuliyiintu ay kala qayb galeen ciidamada ilaalada xeebaha iyo difaaca badda Soomaaliland oo soo bandhigay dhoolatus iyo dabaaldeg dhinaca badda waxaana ku gaafuureeyay dooyaha dheereeyay ee qulyuhu saaran yihiin dhinaca badda in wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda iyo wasiir ku xigeenka amniga wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliland iyo masuuliyiinta gobolka iyo degmada iyo saraakiisha ciidamada ayaa ka qayb galay dhinaca badda iyo sidoo kale kaluumaysatada iyaguna dhinacooda وعدنا كدي جاي لحديرة دبل دقة مناسبة قرن سديد يتمكن مي مختار عبد الرحمن محمود تلفزيون كقرن كاس مالي الآن بربره